waajib bay ugu tahay in mar walba u mahadnaqno marnabaadka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee madashan isugu timi, hadday tahay beeshii martiqaadka lahayd iyo intii lagu martiqaaday. Si gaar ah waxaan runtii u salaamayaa waxgaradka, ruqaasha, salaadiinta iyo salaadiinta guud ee ay ka mid yihiin Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cali Muuse, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Madaxda xisbiyada mucaaradka ka jooga iyo xisbiga kulmiye dhammaantoodba waxaan leeyahay, iyo mas-uuliyiinta dowladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir aada u qiimo badan weeye. Wixii ummaddu ka markhaati kacdo addoomaha Ilaahay dhulka markhaati bay uga yihiin. Wixii laga markhaati kaco ee ummaddu isku raacdo waa wax sugan. Ummaddu wax riya yar iyo beena iskuma raacdo. Waxaynu qiraynaa shirkan inuu yahay shir qiimo badan oo wax wanaagsani kasoo baxeen. Sidaa darteed waxaanu la qabnaa waxgaradkii iyo beelihii iyo guurtigii halkan ka hadashay ee madasha lagu soo marti qaaday. Haddaanu nahay xukuumadda Soomaaliland, waxaanu soo dhoweyneynaa dhammaan go'aamadii halkan kasoo baxay. Waxaanu taageereynaa wax go'aamadii halkan kasoo baxay ee wanaaga iyo wada noolaanshaha ummadda, bulshada gobolka Sanaag iyo bulshada Soomaaliland saameyn dhammaan ku lahaa. Maahmaa Soomaaliyeed baa waxay tiradaa baarqab laba qaalmood la siiyey dhal wanaag ma ku faanba. Beeshani waa beel caan ku ah nabadda iyo guurtinimada. Halkan ma filayo in dadku ka filayay shar. Mar haddii ay isu yimaadeen waxgaradkii, aqoonyahankii iyo meedhii beelaha Biciida Yuunis iyo Buraale Yuunis, goleheennay maanta halkanay ka muuqataa. Waxa weeye waxaan leenahay hambalyo waa bogaadinaynaa waxa u qarsoon ee halka laga sheegayna waa wixii ay gaarka u lahaayeen, waa wixii ay gaarka u lahaayeen. Sharna ka fidmayno war xubine baa la yidhi dugsi ma fadhiisto. Hadday xumaan halka ku qarinayaan ummadda iyo waxaasoo dhan bay isuguma yeedhe. Waa bogaadinaynaa shirgudoonkii shirkan sida wanaagsan isugu dabariday guddigii qabanqaabada, dhammaan ergooyinkoodii, salaadiintii beesha, dhammaantoodba waa bogaadinaynaa. Shirkan wuxuu shir waqti xasaasiya la qabtay beelaha Biciida Yuunis iyo Buraale. Waxaa jirtay markii shirka la qaban qaabinayay in lagu kala aragti duwan hadii qabashadiisa. Beelaha Biciide iyo Buraale ma jirin cudur, caqiibo xumo iyo dhibaato dhex taalay. Kuma ogin qaybsan siyaasadeed, kuma ogin khilaaf dhaqan, laakiin waxaa lagu kala aragti duwanaa war shirka mahadaynu qabanaa xilligan mise dib baynu u dhignaa. Arrintaas waxaa laga yaabaa in dad badani ay ka arkeen warbaahinta hadallo talantaaliya. Arrintaa iyada ah waxaan ku bogaadinayaa salaadiintii iyo guurtidii xalisay. Waxaanu ka mid ahayn dadkii isu jiiday ee aragtida ka shaqeeyey in khilaafka la biiyo, shirkanina waqtigan qabsoomo. Waxaanu ku kalsoonayn inaan cudur ka soo baxay. Dowladuhu mararka qaarkood wax ka shaki badan, haddaanu bilo ku ognahay dimaan urureen. Siyaasadda xukuumadda Axmed Siilaanya waxa weeye inay dhiiri geliso bulshada Soomaaliland. Bulshadu waxay u samaysan tahay qoys iyo beero ayaa qarankani ka koobay. Qabyaaladda ma dhiiri gelino, hase yeeshee hawraaraynin basi ku qaaday baa la yidhi. Waxaanu dhiiri gelinaa beeruhu inay ururaan, wax qabsadaan, amniga ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan. Beeshan oo keliyana ma hataan dhiiri gelinaa dhammaan beelaha Soomaaliland, maadaama nahay xukuumaddii talada haysay
siyaasadda madaxweynuhu waxa weeye in lagu dhiirigeliyo shirarka gunaaradkoodana hambalyana waa la tagnaa ducana waa la tagnaa taa intaasaan ka leeyahay waxaa ii raaca anigoon fogeynayn maanta halkani madal siyaasadeed maaha waa madal dhaqan duco iyo hambalyun baa mudan in laga yidhaahdo raggii siyaasiyiinta ee halkan ka hadlayna hase uu hayo kaftan kule waa furan yahay kumanay fogaan waxaan leeyahay reerkani waa reer weyn oo ballaaran oo diga ilaa iyo laba gobol ama saddex gobol oo dalka ka mid ah waa bisayl warnimooba dalkaa ka darso wixii raganimadaadu ku dhashana xisbi walooba waa nasiibka waa bisayl oo ku bogaadinayna waxsaanu leenahay nin waliba wuxuu gashaduu diilayay nin waliba dee wuxuu gashaduu leeyay baanu leenahay xisaabtuna way iska iman golahana maaha in adeerkay xirsi cali xaaji xasan oo halkan hadalla ka yidhina oo yidhi halkan wadaan weyn baan ka darsan doonaa gobolka sanaag codadkiisana waxaan leeyahay codadka sanaag oo keliya iskuma hayno waxaynu isku haynaa togdheer sanaag sool awdal gobolada dalka oo dhan ayaa xisbiyadu isku hayeen ninkii wadaan weyn ka darsanaya iyo ninkii mid jeexa ka darsanayana farda laysu hayo laysuma faasho maulen taana intaasaan leeyahay annagu waxaanu nahay xisbigii talada hayay madaxweyne siilaanyo wuxuu ku jiraa maalmihii ugu dambeeyey qaranku diyaarad buu ka dhignaa uu saaraa hawada maray markay gebagabo diyaaraddu tahay la dejinayo xikmad badan bay u baahan tahay bayloodkii iyo kuruug oo dhammi diyaaradda way ku ururaan dadkana waxaa laga mamnuucaa inay suuliyada galaan inay dhaqdhaqaaqaan suumankana waa loo xidhaa waxaanu leenahay qarankan nabadgelyo ayaanu ka doonaynaa waxaanu ka doonaynaa in si nabada lagu codeeyo waxaanu ka doonaynaa doorasho xor iyo xalaal ah baanu ballan qaadaynaa doorashadana siidhigeeda ma hayno waxay ahayee guddiga doorashooyinka qaranka madaxweynuhu wuxuu ka mas-uul yahay guud ahaan habsami u socodka howlaha qaranka iyo maamulka iyo gacan ku haynta amniga amniga iyo maamulkiisana u wareejin mayna mas-uuliyadda cid kale madaxweyne siilaan yaa iskale cidina lama wadaagto waxaanu maqlaynay ha loo wareejiyo doorashooyin guddiga doorashooyinka qaranka xeer ugubana samayn mayno qarankuna horu usoo jiray doorashadii ugu horreysana maaha wuu soo tartamay qaranku madaxweyne siilaanyo maanta waaba oday aan tartamayn madaxweyneyaal tartamaya halkan ka soo teliyey oo ciidamada maamula oo lacagta maamula oo inta la tartamay laga helay doorashadii laakiin maanta kuwani ragga tartamaya midna gacanta kuma hayo madaxweynaha qaranka somalilan waa taliyaha guud ee ciidamada qaranka isaga amniga maamula mas-uuliyaddaana waa u dhex markuu mas-uuliyadda exercise garaynayo ummadda waa u dhex xisbiyadana waa u dhex ragga iyo gacanyarayaasha ahina siyaasaddaasaanu ku shaqaynaynaa dhex baanu ummadda markaa unahay marka kalena dhinac baanu nahayoo raggaa ishaya ee fardaha leedada saaran baanu ka mid nahay ee codka kala boomaya iskaga makaayo khaldana waxaan ku soo ururinayaa aada iyo aada baan ugu bogaadinaynaa bulshada inay nabadda ka shaqeeyaan nabad baynu wax ku noqon karaa nabad baa horumar lagu sameeyaa gobolkan shaqaaqooyin baa ka dhacay xukuumad ahaan xoog baanu saaray in shaqaaqada la demiyo cudud baanu saaray cudud badan baanu gelinay ilaa iyo maanta dhiigbaxbay qaranka ku tahay adduunka nabadda aanu ku samaynay sanaag wax badan bay u tari lahay shaqaaqada ceelaf weyn ilaahay mahadi way naga soo ururtay goobtidii iyo waxgaradkii ka shaqeeyana waa bogaadinaynaa beelaha biciida yuunis iyo buraalena guddoonkoodii iyo aragtidoodii oo ay saamayn qayb ka mida ku lahayd colaadaasi waa ku hambalyeynaynaa go-aanka geesinimada ay qaateen dhacdada iyo shilka iyo shaqaaqada ka jirta jiidda biyo guduud iyagana gacanta ayaanu ku haynaa xukuumad ahaan waayeelka gacanta ku haynana waa guubaabinaynaa waa kala shaqaynaynaa waxaa waajib inagu ah inaynu nabad ummaddan u
horseedno oo haddana aynu meel iska dhigno. Waxaynu walaalo, waxaynu dad walaalaa meel kuwada uuman, qayb inaga midina balaadhi mayso, qaybina bi mayso. Waxaan ku soo ururinaynaa cood baynu ku kala bixi karaa cudud iyo ciidayn kale ku kala bixi mayno. Wanaagii horumarkana waynu ka shaqaynaynaa dhammaantiinba guul baan idiin rajaynaynaa. Gobolka Sanaagna shirkani wanaag buu horseeday. Waxaa laga yaabaa tashuush iyo madmadow badanna inuu saaray. Muxuu aada iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.